maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka oo isniin ah waxa ay xukun dil toogasho ah ay ku filisay saddex nin oo horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ah ugu riday, kuwaas oo lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab isla markaana ay fuliyeen dilal iyo sidoo kale qaraxyo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Saddexda nin ee dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabi jiray Nuurweye, Xasan Boy iyo sidoo kale Kero, waxa ayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sheegtay in ay qaraxyo ku dileen dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyagoona ilaa iyo sannadkii 2019 ahaa xukun fulin sugayaal, kuwaas oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa goobjoog ka ahaa goobta xukunka dilka ah uu ka dhacayay oo ahayd fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho oo ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xukunka kadib, mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u faahfaahiyay xukunka lagu riday raggan iyo waxyaabaha lagu haysto ee lagu helay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Taariikhdu markay ahayd 5-9-2019 abaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy 24 jir ah, ina Faadumo Maxamed Abuukar ku dhashay Shabeellada Hoose degan Wadajir, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isla markaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganaya suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-11-2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux oo ay ka mid ahaayeen 1. Marxuum Dhamme Maxamed Muxudiin Muxumed Abooreste, 2. Marxuum Madxaawo Xasan Maxamuud, 3. Marxuum Cabdirasaaq Maxamed Xasan, 4. Marxuum Axmed Xasan Xiirane, 5. Marxuum Maxamed Aadan Diiriye, 6. Marxuum Sheekh Xasan Maxamed Xasan, kuna dhaawacmeen 7 ruux ay ka mid ahaayeen 1. Saynab Cadow Maxamuud, Suuley Maxamuud Qaasim, Cabdi Cabdullaahi Ratiile. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 12-9-2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-10-2020, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 25-7-2020, abaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali 22 jir ah, ina Nuuriyo Madkhayr Isaaq ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka dhagarta ah iyo tuurista bambooyinka gacanta, uu 10 bambo F1 ku tuuray kontaroolada buliiska ee ku yaallo degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir, isla markaasna bam gacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum Lawa Alif Labool Faarax Cabdulla Cariif. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay dilka marxuum Dable Xooga Axmed Cumar Calisow. Taariikhdu markay ahayd 21-1-2020, dilkaas oo ka dhacay Weydo ee deegaanka Garis Baaley, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Lawa Alif Labool Faarax Cabdulla Cariif. Taariikhdu markay ahayd 29-7-2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-10-2020, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 24-10-2019, abaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla Nuurweyne 44 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed ku dhashay Baladweyne, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu qarax miina ah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-4-2019, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum
رشيد عثمان عبدي تاريخ عمرك يهي صدن كي بشي توانات لبكون سقالي طبعا ما أنت وهي تاريخ ذو تهي صدن يكود بشي توانات لبكون لبي لباتن وحال وفو لي حكم كي ديلك أها وبالله توفيق محمد إلو ورباين تدلسن مقالة مقدشو الوالت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير والت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دا داتكانا اكاونكا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير والت دوكامدا ايا غانعسيادا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعاقاها وحبراشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعاقا اياد او ديري كرتا قوفكالة لغوغوناسو او ديري كرا سيفودود اكاونكا اغا ايو مستر كاركاغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كنا معمولان كرتا لعاقا اياد كد دلبان كرتا اصحاب تابا اما واد او قولان كرتا لعاقا لغا سو دلبادي دقاقا لعاقا هاگان واد كلاسو عون كرتا غان عسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير والت او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والت